kulan lagu taageeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre isla markaana deeq gargaar ah loogu aruurinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia. Wariyaheena inooga soo hadlay Australia Maxamed Xarba ayaa warbixinta warkan Melbourne inooga soo diray. munaasabadan oo ahayd mise heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Melbourne iyadoona lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre sidoo kalena waxaa lacag loogu aruurinayay dadka ay abaartu haleeshay taa waxaa uu gacanta kugu taagnay oo mar walba aan kugu taageynaa ilaahu ummadeena dhibaataysan oo abaaraha iyo oonka iyo colaadda ku jira ilaahu naga qaato ilaahu imtixaan baan soo marnay oo annaga gacanteena ku geysay ilaahu na cafi ilaahu na cafi ummadda soomaalida waxaan ku cunsanayaa dadka tabaalaysan in laga daayo tanag saliida iyo jawaan bura inta la keeno in lagu masawraha laga daayo in waddankan lagu soo celin doono amnigiisa iyo statuskii uu kaga jiray waddamada caalamka maanta ka jira Xasan Cali Khayre waxaanan leenahay hambalyo iyo duco ayaanu isugu kaa daraynaa haddaanu nahay bahda ku nool Australia Soomaali oo dhan inaad ogaataan weeye wax naga maqanay ma jiraan ilaa inaan iimaankeenna ilaashanno iyo maslaxadda innaga inaga dhex intii ay socotay munaasabadda waxaa qadka taleefanka kaga qayb qaatay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga abaaraha qaranka Soomaaliya markii ay soo idlaatay xalfadda ayaa waxaa dareenkooda weydiiyey dadkii soo qabanqaabiyay munaasabadda xalfadda maanta aan isugu imaanay caawa reer Melbourne aad bay u fiicnayd maasha allah waa ku faraxsannahay inaan u dabaaldegno ra'iisul wasaaraheena sharafta leh iyo dowladdeena dhammaan oo noo soo socoto waxaan ka rajaynaynaa ra'iisul wasaaraheena inuu noo soo doorto dad qiimo badan aad iyo aad ayaan maalinta ugu faraxsannahay munaasabadii caawa loogu dabaaldegayay ama lagu soo dhaweynayay Prime Minister Xasan Cali Khayre caawa waxaan aad iyo aad maalinta ugu faraxsannahay in dad aad iyo aad u fara badan oo jaaliyadda Soomaalida halkan ay ka soo qayb galeen contributionka caawa marka runtii ma aysan ahayn kaliya farxad Soomaalida halkan munaasabadda ka soo qayb gashay ay maalinta u hibeynayeen una rajaynayeen guul Prime Minister Xasan Cali Khayre balse waxaa meesha iyadana maalinta aanan ka marnayn in loo gurmado Soomaaliya iyo abaarta Soomaaliya ka jirta marka runtii aad baan ugu farxay in dad badan ay ka soo qayb galeen oo jaaliyada Soomaaliya Maxamed Xuseen Abuukar Maxamed Harbi Telefishinka Caalamiga ee Somali National TV magaalada Melbourne